وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله يوحين صوت الممن مقدمات كي هوري قوركا هي النكاح وأركانتي وغوبة هنا أما وحيا به مهم كواها وإن كسو شاقنين ويهي نين يقبار سو حلالة ويسكور سنكرة iyo weli ciidankiisa la rabo iyo siiqatu lcaqd legal contract siduu qaabku u dhacayo ah baynu nihi qubuul iyo ijaab, in midna uu sheego gabadha inuu guursanayo ama in loo guuriyey, ka kalena uu sheego inuu aqbalay guurkaasi. Intaa waxaa raaca baynu nihi in markhaatiyaal ay jiraan, intaasi haddii ay dhacdo waxayana muhima baynu nihi in gabadhu hadday bikro tahay iyo hadday thayib garoob tahay ba in idan la weydiiyo. Idanka garoobtu waa inay hadasho oo aqbasho, idanka inantuna xishoodkeedaa loo aqbalayo. Haddii ay aamusto, aamuskaa lagu meherinaya, haddayse diidan tahay way ka hadli kartaa, way diidi kartaa. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay ku soo aroortay gabadh baa nebiga u timi, jaariya bikra iyo mid tayiba labadaba laba xadiid baa kusoo kala arooray, oo le aabbahay baa imeheriyey, meherkaana maan rabo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxaasi wuu celiyey ama wuu diiday. Dabeetana waxay tidhi waxaan rabay in dumarku ogaadaan aabbayaashu inaanay waxba kulahayna, waan ogolaaday nikaaxii aabbahay uu fuliyey. Yani waxay tilmaamaysaa in idan la weydiiyo. Haddaynu hore uga sii socono marka waxyaabaha sunanka iyo curfiga ku soo arooray, sunnada waxaa ka mid ah marka nikaaxaasi la guntayo in khutbatu lxaaji la akhriyo. Waa khudbadan had iyo goora maqashaan imaamadu akhrinaya, in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiru wanacuudu billaahi min shururi anfusina wa min sayiati acmaalina. Khudbada dheere noocaasa khudbatu lxaaj baa la yidhahdaa. Meelaha ugu muhiimsan ee ku soo aroortay waa in arooska marka la meherinayo lagu furfurto. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan in loo barakeeyo reerka, loo tahniyadeeyo guurka. Mas'alada sadaaqa waa inaan iyada xagga hore ku sheegin, meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. ilaahay qur-aanka wuxuu leeyay wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj waataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Haddaad gabadh ka tegayso, gabadh kala guursanayso oo aad midood siisay baa la yidhi qintaar, yacni maal tiro badan le aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shaya, waxbaa ka qaadanina. Culammadu waxay dhahaan meherka ka yar baa baraka badan. Kow, meherka in la sheego oo markaasi la wada dhigo waa bannaantay. In la sheego oo la ysku lahaada waa bannaantay, laakiin sidan soomaalidu isugu lahaatay hadhow dafirka iskaga dhadhow maaha, ama isku lahaanshiya xad wuxuba u qiimo beelo. Waxaa dhacdaa dadka badh dee beri 10,000 lacag ahayd, 10,000 islaanta lagu meheriyey, maantana 10,000 dee hal dollar maaha, 10,000 oo shilin Soomaaliya. Waagii horena waxaa laga yaabaa inay xoolo aada u tiro badan ahaayeen, maantana hal dollar qiimo ridka intaa legii lagu rido maaha. Waxaa haboon in la siiyo. Wax kaloo haboon ama bannaan aan idhaahdo in meherka badh la qadimo, badhna dib loo dhigo. Yacni masalan 1,000 baad ku meherisay, inaad 500 la qadintid ama 600 qadintid ama 400 qadintid, baaqigana lagu lahaado iyana waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan meherba haddaan la sheegin se gabadh laga dhigto, mehrul mathal bay leedahay, kuwa hablaha iyada u dhigma wixii lagu meherin jiray ayay kugu leedahay. Wuxuun baan jirin gabadh aan sadaaq laba siinayno aan lahayn baan jirin, isagu ma jiro sadaaqlii meherlii. Meherku mararka qaarkood xataa manfaco yar wuu noqon karaa.
ونبيه عليه الصلاه والسلام نكي وكو يري اطلب ولو خاتم كاتون حديدا هنقضي وحصاه له وحبس هو هي وحلا يري وحي اد قران يس قران ان كوغو مرين ان القران كبره واختي هذا دمه وحا عاده اسكا نقطه ددكو اني دهدان كتاب قران غبا دهله لايغو مهريو كتاب قران هدي كمالهان لوغه جيديه قيمهيسا دو اسكا بقول كرونا لا سو لوغو سو فرتا سو ماها ميلها يعني وح وين ماها ee waxa ka roon maal la garanayo inaad samaysataan maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato inta maal la helayana nebigu muu odhan ninkan qur-aan baan kuugu mariyay marka hore war waxdoon baa la yidhi markuu waxba soo waayo yidhi waxba maal la soo waa ayaa la yidhi qur-aanka intaad garanayso ha lagugu dhigo een waxa fiican markaasi gabadha in meher la siiyo meherkaasina inuu noqdo shay caadiya hadduu batana dhib maaha hadduu yaraadana dhib maaha laakiin dhaqamadana in lagu xidho meher aada u tiro badanoo inintu inay ceeboobayso haddaan kumaan kum lagu meherin waa dhaqanka liitee canuusadan carbeed keenay in khaliijka dumarka la guursan kari waayo oo inantun guriga lagu hayo sababto waxay abaheydba xoolo badan ka doonaya ama waxaa la rabaa xoolo badan in lagu meheriyo waxaase sharciga islaamiga uu khilaafsan yahay sharciga islaamiga asalkii waxa weeyaan gabadhana in loo guuriyo ninkana loo guuriyo een meherkana inaan dadka lagu dhibin qofku wixii uu awoodo in loo sameeyo intaa kadib waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxaddiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ayaa sunnada ah in la iclaaniyo oo loo barakeeyo laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah shareecada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam habeenka gabadhaada marka lagu keeno gabadhaada waxaan u jeedaa taad qabto xaaska marka la keeno luqada soomaaliyeed iyo lahjaadka tiro badane xaaskaasi marka ay kuu timaado sunnada wax weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato dabeetana ducaysatid ku ducaysatid ilaah wixii khayr aad ku abuurtay inay heleshii wixii shar ay leedahay inay dhaafi dabeetana aad ducaysatid laba ragcadood oo sunna aad tukatid cibaado iyo alla bari in lagu bilaabo wakhtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiya lagu bilaabo oo dumarise soo qaaqaawiya qolo muusig tuntaa naaga heesaa rag heesaa bal aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay ilaa xad aad arkayso gaalada marya cadcad iyo katun yaroo laysu geliyo iyo waxaas waa nidaam gaaleedka waa kiniisadda wixii laga soo qaaday in halkaad ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysa ubad baad rajaynaysaa meelaad ku xasishaad rajaynaysaa halkaad khayr ku aasaasi lahayd yaa la bari ee aad odhan lahayd ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo inaad shar ku aasaastaa soo markaa in sharuun ka dhasho noqon maayo ninka camal raba inuu sameeyo ee yidhaahda macsaan ku bilaabayaa maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo waxaa lagu ogolyahay inaad farxad ku bilowdo haa inaad faraxdo waxaa lagu ogol yahay inaad samayso maxay casuumad waliima nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay cabdiraxmaan ibnu cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato waana cabdiraxmaan see wuxuu jiraan buu yidhi oo ilaahay rasuulkii see waan guursaday buu yidhi wuxuu yidhi maxaad ka bixisay nuwaa min dahab buu yidhi waxaan ka bixiyey laftimireed in laogo dahaba xoogaa garaamaa weeyaano dahaba ayaan meheru siiyey dabeete nebigu wuxuu ku yidhi awlib walow bishaat weliima dhigo neefna ha noqotee laakiin waxaa kaloo soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar ka mid a inaan xoolana qalin ee waxoogaa uun cunno kale iyo wixii la sameeyey idan weliimadu horta koow waa qofba wuxuu awoodo in weliimo la sameeya waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamkuna wayna faray in la iclaamiyo la sheego in reerkaa laysku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zina ahayn ee dadku ogaado oo la iclaamiyo weeyaan in la farxo weeyaano reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay wax lagu farxay inuu yahay la muujiyo in la sameeyo cunno cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay